شركن جرائد وحفيس يساكو قبطي قدوميها قبل كركار عبد الله محمد برعاتو يوكا قهل لي أمر لغسو صار إن مشرحين تو ترتبن يكرسي مدح وين بوتلان إن إيسان كاخد بدين كريم برحد وين يقولو حرمها الدولة دي قرلو قدوميها أي أرين تاسي كشيغي إن إيسر آهين قوب أولولا لغسو جيديو إسلامار آهان تانا أي تهاي قوب أي حرمها الدولة دي كشيغيان عاد محمد بره ايا شيغي سيدو كلا ان موادن والبا اي فرنتahay ان مغالده قردو ان اولوليسا kaga shikeeyo wa sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka karkaar abdullahi maxamed barraato sida aad la socotaan maalmaha kan waxa ka socday aan gobolada puntland aan doorashooyin aan la istiyaarin iyo diyaar garow aan loo diyaar garoobayo tartan musharaxiin u tartamaya jagooyinka baarlamaanka iyo jagooyinka hoggaanka sare ee Puntland waqtigeeda haddii la gaaro haddii rabiidan ka dhigo sidaa darteed waxaa loo baahan yahay musharaxiinta u tartamaysa heer baarlamaan ama xildhibaanada iyo hoggaanka sare ee Puntland waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan meel ay joogaanba waxaan leenahay dalkiina midnimadiisa iyo wadajirkiisa inaa ilaalisaan ayaa waajib ku yahay dhammaan laamaha dowladda ee gobolka karkaar dhammaan laamaha amniga ee gobolka karkaar gaar ahaan taliyaha qaybta ee gobolka karkaar iyo gudoomiyaha ama duqa magaalada qardho iyo laamaha hoos yimaada waxaan faraynaa inay isu taagaan ilaalinta amniga iyo degenaanshaha dalka ama magaalada sidaa darteed waxaa la mamnuucay laga bilaabo maanta barxadda ka soo horjeeda degmada dowladda hoose iyo dhismayaasha dowladda barxadda u dhaxaysa in lagu qabto munaasabadaha gaarka ah ee tartamayaashu ay rabaan inay fushadaan waxaa u bannaan inay ku soo qabsadaan barxadaha waaweyn ee dadweynaha iyo hoteelada ay degayaan hortooda intaba waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan waxaanu ilaalinaynaa amnigooda waxaanu ilaalinaynaa deganaanshahooda waxaanu ilaalinaynaa deganaanshaha dadweynaha iyo degmadaba Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani Star TV magaalada Qardho.